kurmiye kulamana jiro kurmiye kamana jiro e adigu hays kurbeeni kamanas labas kurmiye kulamana jiro kurmiye kamana jiro e adigu hays kurbeeni kamanas labas hambaliyo sanad guurada 12aad ee raadiya kulmiye kulmiye adiga kasbaday kulmiye kulligo shacab kulmiye raadiya kulmiye kulmiye adiga kasbaday abal marin badan kulliba kulmiye adiga kasbaday dhamaan kulligo dadki kulmiye adiga kasbaday bulshada kugu xiran dhamaan kulmiye raadiya kulmiye allee hay hambaliyo ida aad qaaliga ah ee kulmiye waxaan leeyahay barnaamijyadeeda kala gedisan oo aan la koobi karin oo aan kalamaan ugu jecelahay iyo xog wareysi iyo kulanka ka inan waxaan leeyahay bulshada soomaalida ee ku xiran hambalyo sanad guurada 12aad ee raadiyo kulmiye raadiyo kulmiye waa idaacad bulsho waa idaacad dadka soomaaliyeed leeyihiin waa idaacad lagu kalsoon yahay waa idaacad kasbatay quluubaha shacabiga waa idaacaddii abwaanada وإذاعتي إندرغرتك وإذاعتي أفتهنك وإذاعتي أنت بدن برشدة كل مية راديو كل مية هم بلي حدانا هاي كوحدة هدو ربا يوحان أنيري ثلاثة أربعية قميس طلبات كأنتي سكالة كل مية توس وحر نو كل مية راديو كل مية هم بليو هم بليو راديو كل مية وحان وحان بليين يا سنة بوردة لابي إبتوانات وأنا لك يا بسنا يا ورياشة إن أجاسمها الكيلها أمان بعض فانكا صومالية إن وحنا وهم برينا يا إن هم بليدا راديو كرمية إن شعب صومالي ده كحرنة وحنا لا يا هم بليو هم بليو هم بليو راديو كرمية قول إن شاء الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن وحنا هلكن وهم بلينا يا أنا جوا مهد عبدي ودوا مهد بشاش waxaan u hambalyeynayaa radio kulmiye oo sanad guuridiisa 12aad aan farxad la qaybsanayo anigoo ka tirsan waliba kooxda hido waxaan leeyahay hambalyo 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 wad guuleysteen guuleyste hambalyo kulmiye assalaamu alaykum raxmatullaahi wa barakaatu waxaan hambalyo baaxad weyn leh halkaan uga dirayaa radio kulmiye oo ay tahay sanad guuradii 12aad anigoo ah magacayga mulki maxamed xasan oo ka tirsan kooxda hido marka waxaan idin leeyahay hambaliyo hambaliyo hore u socda assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuu anigoo ah saciid bootan warsame waxaan halkan hambaliyo uga dirayaa idaacadda KNN oo gaartay sanad guuradii 12aad anagoo ah kooxda hido waxaan leenahay hambaliyo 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 haddana ay kooxda hido dhamaanteen waxaan hambalyo weyn halkaan ugu direynaa idaacadda kulmiye oo gaartay sanad guuradeedii 12aad hambalyo hambalyo raadiyo kulmiye assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat anigoo ah magacayga luul abuukar kana tirsan kooxda hido waxaan halkan hambalyo aada u ballaaran ugu dirayaa idaacadda KNN oo gaartay sanad guuradii 12aad waxaan leeyahay hambalyo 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 KNN waxaan leeyahay kulmiye kulamana jirto kaamana jirto ee adigu ha iskurbayn bismillaahir rahmaanir rahiim hadaan nahay kooxda hido waxaan halkaan hambalyo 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 leenahay radio kulmiye oo hambalsanad guuradii 12aad koosaday waxaan leeyahay magacina ha jiro meeshan meel kar sareysa idin rajaynaa insha Allah anigoo ah Khalid Cali Duale ku magac dheer Khalid yare kana tirsan baada hido waxaan halkaan hambalyo ugu direynaa idaacadda weyn ee faaweyn kulmiye news network oo 12 sano jirsatay waxaan leenahay hambalyo halka ka sii hay dadalkiina